iga baxay inta waxa iga inta waxa iga baxay gacanta waxa iga gaaray inta waatan jirkan waa kan korkaan dhan waa fafiiqan yahay waxaan dhan waxa igu soo dhacay maay marka meel yar oo gaaban markii hore ay wixii dhan isla kaan islaan aan agteeda fadhisay maskaxdeeda luqtaan iga dhacday markaasaan aad u sii naxay waxba kale ogaan waayo wixii dhan dabkii wixii dhan isla wareeginay bahasha dhan ay duntay baa aragtay farmashiida ayaa meel yar ilaahay iga bixaan. The devastation, the scale of the destruction is so huge. Hospitals are overwhelmed. They are running short of supplies. So we have called upon our colleagues in the UN family to donate blood. At the same time, the entire UN family is also mobilizing support for the response by the federal government and the local administration. Halkan waxaan u joognaa annagoo arday ah oo dhowr degmo dhowr jaamacadood aan kala imaanay sidaa oo qayb qaadan lahayn nadiifinta oo qaybta oo gubatay iyo dhulka nadiifintiisa iyo qaybaha oo la dudumiyey birihii alaabtii inaan qaadno aan ka cabino waxyaabaha oo katarbiladii waxaas aan qaadi karin waana ku faraxsan lahay qofka markii ummaddiisa wax u qabto ama shacabkiisa wax la qaybsado wuxuu dareemayaa thiqatu nafs oo ah naftiisa inuu ku kalsoonaado.